sudah wada warka duhurni maalin sida media fadlan hadii aan ku cusubtaa subscribe sarka meel ka furud daawo warkii ugu dambeeyay waa duhurni ma talaada ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan ala joog xog xasaasi ah hanti dhowrka qaranka oo lagu qasbay inay sameeyaan baaritaano ceeb lagu raadinayo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre farmaajo ayaa u soo wakiishay Cabdirasaaq Caato iyo Mahad Guuleed inay hanti dhowrka ku cadaadiyaan inay ceeb u keenaan ama baaritaan qaldan ay u keenaan si maxkamad loo saaro ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya ololaha doorashadana loogu reebo ilo wareedi lagu kulsoon yahay ayaa xaqiijiyay in sii hayaha ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar iyo xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdirasaaq Caato ay cadaadis ku saareen hanti dhowrka qaranka inuu dib baaritaan ugu sameeyo shaqooyinkii uu qabtay xafiiska ra'iisul wasaarihii la bedelay ee 2 sano lasoo dhaafay isla markaasina wax ceeb ah halkaasi uu ka soo saaro Mahdi Guuleed Khadar iyo Cabdirasaaq Caato oo wakiilka madaxweyne farmaajo oo ku jira ololaha dib u doorashada madaxweyne farmaajo ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta hanti dhowrka waxayna ka codsadeen inay baaraan shaqadii uu xafiiska qabtay 2 sano ee tagtay hase yeeshee hanti dhowrka ayaa ku wargeliyay inay shaqadaasi horey u qabteen oo ay hayaan natiijadii maadaama xafiisku uu ka shaqeeyo dabagalka xafiisyada dowladda iyo ilaalinta hantida qaranka Guuleed iyo Caato oo ay ka go'an tahay inay raadiyaan ceebeyn lagu sameeyo waxqabadkii Xasan Cali Khayre ayaa hanti dhowrka ku handeeday inay tahay amar madaxweyne lagana doonayo inay baaritaan sida ugu dhaqsaha badan u galaan oo ay soo saaraan warbixin ka saxsan tii hore oo ay bannaanka soo dhigaan maadaama ay suuragal tahay in xogihii hore ee ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay wax uun qariyeen isla markaasina iminka baaritaano kale ay ku amraan inay sameeyaan ilo wareedyo aan xogta ka helnay waxa ay xaqiijinayaan in hanti dhowrka oo ay u cunto milaadahay ku noqoshada shaqo oo horey u qabtay sidoo kalena ilaalinaya sax ahaanshaha warbixintoodii hore ay diidi kari waayeen amarka la dhigay kadibna ay bilaabeen fulinta awaamiirta Mahdi Guuleed iyo Cabdirasaaq Caato oo gadaal ka riixaya madaxweyne farmaajo Mahdi Guuleed iyo Cabdirasaaq Caato ayaa ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ee ololaha dib u doorashada madaxweyne farmaajo waxaana loo xil saaray inay soo raadiyaan wax qalad ahay oo uu galay Xasan Khayre si hoos loogu dhigo sumcaddiisa loona yareeyo taageerayaashiisa loona abuuro fursad uu farmaajo ku noqon karo mas-uul u qalma inuu dalka 4 sano oo kale hoggaamiyo madaxweyne farmaajo oo xog ogaal u ah Cabdirasaaq Caato oo liiska madow uga jiro xafiiska hay'adda qaranka midoobay ee dalka ka howlgala sababo la xiriira inuu musuqmaasuqay mashruuc uu madax ka ahaa ayuu xafiiska ra'iisul wasaaraha ugu dhigay xoghayaha joogtada ah taas oo macnaheedu yahay inaan la baadi goobeynin musuqmaasuqii ee ololaha doorashada uu la galay xafiiska hanti dhowrka lama oga sida xafiiska hanti dhowrku u soo saari karo warbixin ka duwan tii hore u shaaciyey si kastaba ha ahaatee 3 qof ayaa isku bahaystay inay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre wax uun sumcaddiisa hoos u dhigi kara ay soo saaraan hanti dhowrka ayay ku qasbayaan hanti dhowrkana hore ayuu u soo saaray xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre inay baaraan isla markaasina natiijada hore u shaaciyaan haddaba waxaa isqabala natiijo hore loo saxay oo la yiri xafiiska waa musuqmaasuq waa ka bannaanka iminka inuu wax kala soo saaro hase ahaatee hanti dhowrka ayaa iminka amarkaasi qaadanaya dhinaca kale xildhibaanada galmudug oo cabasho u gudbiyay madaxweyne qoorqoor kadib go'aankii gacal qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka galmudug oo xalay kulan ku yeeshay gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hor yimid go'aankii guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi maxamed nuur gacal oo kulamada golaha wakiilada ugu joojiyey xildhibaan cabdulaahi axmed calasow xildhibaanada qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tallaabadu uu qaaday gacal ay tahay mid sharci darro ah isla markaasina ay ka soo horjeedaan arrintaasi sidoo kale waxa ay tilmaameen inay cabasho ka dhan ahi u guddoomiyaha baarlamaanka galmudug u gudbiyeen madaxweynaha maamulkaasi axmed cabdikaari qoorqoor mudanayaasha baarlamaanka galmudug ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha inuu soo farageliyo arrintaasi islamarkaana uu wax ka qabto tallaabooyinka uu qaadayo master gacal xiisad iyo khilaaf ka taagan baarlamaanka galmudug ayaa ka sii dartay markii shalay guddoomiyaha shaqo joojin ku sameeyey xildhibaan cabdulaahi axmed calasow oo lagu eedeeyey inuu sameeyey falal liddi ku ah habsami u socodka howlaha baarlamaanka galmudug muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa sii xoogaysanaya buuqa ka dhex taagan xildhibaanada galmudug kaas oo saameeyey howlihii baarlamaanka maamulkaasi si kastaba ha ahaatee xildhibaano qaar ayaa cabasho u gudbiyey madaxweyne qoorqoor
xog xasaasi ah taliyihii hore nabad sugidda sambal oolshe oo afka furtay isla markaasina dowladda madaxweyne farmaajo si weyn u weeraray hase ahaatee wuxuu sidoo kale weeraray maamulka hirshabeelle asigoona ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada hirshabeelle sambal oolshe ayaa waraysi cusub lagu weydiiyey su'aalo aad u fara badan isla markaasina qaarkood si xun u garbaashay madaxweyne farmaajo ama dowladda madaxweyne farmaajo u hogaamiyo do waxaa la yidhi dowladda hadda jirta berri ka maalin wax taariikh wanaagsan oo lagu xusuusto ma inoo sheegi kartaa hal ama labo ama xitaa wax wanaagsan oo ay qabatay ayaa la weydiiyey sambal oolshe sambal oolshe waxa uu ku jawaabay taliyihii hore ee nabad sugidda aniga waxaan qabaa in dowladda afartii sano ay jirtay laga jaro taariikhda soomaaliya micnaha 2017 ilaa 2020-ka ha laga tiro taariikhdeenna ayuu yidhi maalmihii rajada ayaa waxay isku beddeleen rajabeel wax ay qabteen lama arko hase ahaatee dadkii ayay kala qobqobeen ayuu yidhi mar wax laga weydiiyey sambal oolshe arrimaha hirshabeelle waxa uu yidhi madaxweyne waare lug najiis ayuu ka yahay lugna cali guudlaabe cismaan barre iyo fahad yaasiin ayaa ka haya ama ugu fadhiyo isla markaasina uu ula jeedo inay gebi ahaanba cuuryaamiyeen maamulka hirshabeelle hase ahaatee waxaa la yidhi adiga musharax ma tahay xilka madaxtinimada qaranka waxa uu yidhi maya waxaan fursaddaasi siinayaa madaxdii iga horreysay maadaama isku xisbi nahay xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed ayaan u daynayaa laakiin aniga musharax ayaan waxaan ka ahay maamulka hirshabeelle u tartamayo hase ahaatee xisbiga xasan sheekh maxamuud ayaa la filayaa in ay taageero weyn ay u wataan sambal oolshe isla markaasina ay rabaan inay kursiga saaraan maamulka hirshabeelle si kastaba ha ahaatee haddii sambal oolshe uu ku guulaysto hirshabeelle madaxtinimada xildhibaanada halkaasi ka soo bixi doona waxaa heli doono madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif maadaama ay yihiin isku xisbi si kastaba ha ahaatee sambal oolshe oo nairobi ku sugan ayaa iminka weerar xooggan ku qaaday filla soomaaliya dhinaca kale madaxweyne qoorqoor oo magacaabay xilal cusub wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa lagu magacaabay 4 guddoomiye maxkamadeed iyo 2 xeer ilaaliye ku-xigeenno guddoomiyeyaasha ayaa loo kala magacaabay maxkamadaha gobolka mudug iyo galgaduud ee maamulka galmudug waxayna kala yihiin 1 saciid cabdiraxmaan sheekh guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka galgaduud 2 maxamed cabdi kadiye guddoomiyaha maxkamadda gobolka galgaduud 3 جمعالي علي صلاد قدومية محكمة الرعفان كقبل كمدوك 4 عبد الرساق علي يوسف قدومية محكمة قبل كمدوك sidoo kale wareegtadani ka soo baxday xafiiska madaxweyne qoorqoor ayaa lagu magacaabay 2 mas'uul oo ku-xigeenna u noqonaya xeer ilaaliyaha guud ee galmudug kuwaasi oo kala ah cabdulaahi cali cumar iyo cabdi xakiim maxamed xirsi madaxweynaha ayaa magacaabay xubnaha kadib markii uu garowsaday baahida degdega ahi ee loo qabo dhisidda hay-adda garsoorka galmudug isla markaasina tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada xubnaha uu leeyihiin arrimaha garsoorka ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay maamulka galmudug ama madaxtooyada galmudug dhinaca kale maxay ka wada hadleen madaxweynaha koonfur galbeed iyo ururada bulshada rayidka ahi madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa xafiiskiisa kulan la qaatay ururada bulshada rayidka ee deegaanada koonfur galbeed wasiirka arrimaha gudaha koonfur galbeed ayaa sheegay in ururada bulshada rayidka ahi warbixin ka siiyey madaxweynaha shaqooyinka ay u hayaan bulshada iyaga oo warbixin ka siiyey u diyaargarowga ku aadan doorashada hoggaanka ururada bulshada rayidka koonfur galbeed ee dhowaan la qabanayo sidoo kale madaxweynaha koonfur galbeed iyo ururada bulshada rayidka ahi ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ururada iyo hoggaanka koonfur galbeed madaxweynaha koonfur galbeed master lafta gareen ayaa ururada bulshada rayidka ugu mahad celiyey shaqada ay u hayaan bulshada koonfur galbeed waxaana uu ugu baaqay inay halkaasi ka sii wadaan dadaalada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed